xisbiga mucaaradka ee wadanaya waxay sheegeen la'aantooda in dalkaaba yaraatay inay ka dhici doonin doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee la filayeen horaanta sanadka soo socda ee dalka ka dhacdo. sidaasina waxaa telefishinka saa maanta u sheegay siyaasi cabdilaahi axmed maxamed dahab oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbigaasi. arinta iyada ah madaxweynaha waajib baa ka saarna waajib qaran, isagaana ahayd wax ka bedelkeeda wax ka qabashadeeda isaga lahaa. si yaroo gaaban ayuu madaxweynuhu wuxuu ugu soo jawaabay qoraal kooban oo hal beej ka kooban, qoraalkaasoo odhanayay in madaxweynuhu uu daadafeeyey codsigii wadani. taa madaxweynuhu uu ku godseegay, waxaa sii raacday tallaabada aad sheegaysay komishinka iyo xisbiyada inuu kula kulmay oo uu leeyahay waa la qabanaya. taa madaxweynaha waxaan qabaa, arrinta xisbiyadu waa arrin sahlan, waxa weeye waa 7 qof oonu kalsoonidii kala noqonnay oo la beddelo. welibana waxaan idiin caddaynaya oo muhiima inaad ogaataan, waxaan codsanay maaha 7 keliya in la beddelo, maaha 7 marka la beddelo in ay yimaadaan 9 xubnood oo xisbi waliba uu 3 leeyahay oo si equal loo leeyahay doorashada. sidaas maanu ku gelin anagu, sidaanu ku gelin sida weye doorasho la-aanta iyo dhici kartaana dalka ma jirto. runtaan idiin sheegaya, dalkan xisbiga ugu ballaaran mucaaradku waa annaga weeye. dadka ugu badan 100% wax ku dhow hadda helay inta la qiray innaga weeye. waxaanu tuhmaynaa in xod badan inagama qabaanu tuhmaynaa, se waanu ogolaanay natiijadii. laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, ama madaxweyne ha yidhahdo ama komishan ha yidhaahdee, doorasho xisbiga mucaaradka ee waddan uu ka maqan yahay oo dalka ka qabsoomaysa ma jirto. taa hoos aanu ka xariiqaynaa. sidoo kale siyaasi cabdilaahi axmed maxamed dahab ayaa jawaab ka bixiyey eedeemo uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid u jeediyey xisbiga wadani oo ku sheegay in xisbigaasi uu ka soo horjeeday in dalka doorashooyin laga qabto, isagoona siyaasi cabdilaahi ku tilmaamay injineer faysal cali waraabe guddoomiyaha xisbiga u cid uu ku caanbaxay ku milanka xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray. annaga wax dano noogu jira dabudhigis ama ka tegis golo deegaan iyo baarlamaan sii jooga ma jirto. intuba hadda kulmiyo badan yihiin. danta waxay noogu jirtaa in doorasho qabsoonto la bedelo, baarlamaanka fadhiidka ah la bedelo, golayaashan deegaanka ee fadhiidka ah ee kharibay dalka ayay danta qaranku inoogu jirtaa. taasaanu qabnaa. guddoomiye faysalna nasiib darro wuxuu ku caanbaxay inaanu noqon xisbi u fekera aragtidiisa gaarka ah sheega. mar walba xukuumadda joogta garab ku saara berigii horen dhibkaa uu hayay ee udub jirtay, haddana wuxuu hayaa intii kulmiya uu jirayna. sidaasoo kale xagga kulmihi unbuu ahaa, iminkana kulmihii unbuu yahay. marka annagu waxaanu haysanaa fikrada noocaasa ee aanu xisbi mucaaradi ku cabiri karayn waxa isagu doonayo waxa uu diidayo inay dhibaato ku tahay geedisocodka dimuqraadiyadda Soomaaliland. geesta kalena siyaasi cabdilaahi dahab ayaa ka hadlay eedeemo uu mujaahid cali yuusuf cali guray oo ka mid ah xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiya u jeediyey doctor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani kadib markii uu dhowaan sheegay in madaxweynaha Soomaaliland ay u gudbiyeen warqad ay kaga codsanayaan in la kala diro guddida doorashooyinka. mr dahab oo mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi, aadamahaas waa aadamo raqiisa. waxa weeye cali iyo ragga lamidka ah ay difaacayay madaxweynaha iyo ooraahdiisa ah doorashada waa la gelayaa, cidna loo joojin maayo. xukuumaddani heshiis bay soo gashay oo ay la soo gashay beesha dhulbahante, heshiiska Orboges. waxaa heshiiska ka mid ah in la kordhin doono xubnaha komishinka oo 9 laga dhigi doono, waa ka mid waxyaalaha aanu leenahay hala qabta ayay ka mid tahay. arrintan ragga isku meesha ah ay ku jawaabayaan mar qura ay ku dhawaaqeen in wadan laga maarmayana waa sheeko cusub oo ugu waaweyn. cabdiraxmaan cabdilaahi fantastic Saab TV Hargeysa.